shirkii u dhexeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ee ka socda magaalada Muqdisho ee shalay bilaabmay ayaa lagu wadaa maanta in la soo gabagabeeyo iyadoona la filayo in gabagabada shirkaasi warmurtiyeed laga soo saaro arrimahaasina waxaa warbixinta nooga diyaariyay wariyahayaga Ibrahim Guudla Isxaaq madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa shir guddoominayay kulan wadatashi oo isugu yimaadeen dowladda federaalk iyo hoggaamiyasha dowlad goboleedyada hoos yimaada dowladda federaalk Soomaaliya shirka waxaa ka qayb galay sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Maxmed Madowe madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sharif Xasan Sheekh Aadan madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdullaahi Cusubla iyo madaxweyne ku xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Carabi shirkan waxaa arrimaha ugu muhiimsan ee looga hadlay ka mid ah xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada xasilinta amniga dalka iyo shir dhowaan la filayo in uu ka dhaco dalka Ingiriiska oo looga hadlayo horumarinta iyo taageerida Soomaaliya kaasoo ay dowladda federaalk ay doonayso in ay la tagto qorshamida asal markaana loo dhan yahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa furitaanka shirkaasi maalintii uu furmayay waxa uu ka sheegay in waxa ugu weyn ee laga hadlayo ay tahay sugidda amniga qaranka wuxuu madaxweyne Farmaajo cadeeyay muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya ay yeelato hagista howlaha amniga dalka waxaana shirkan maanta lagu wadaa in la soo gabagabeeyo iyadoona gabagabadiisa la filayo in laga soo saaro warmurtiyada ay ku xusan yihiin waxyaabihii looga hadlay